كلن وعنا ونعكسن إذا لهن تيم بخيار تاود النجلا حريدا إيميل كستي ودوني ذاك جوكتان ومركلة يحبين تاني فاق دادا وحنا دا وضيع البرامج كنا ندير دا كوساري دونا وركي وقدم بيها تنجا سوغاري دالكا إيتوبيا قد بدأت كم مغلي دون تانا وحا كم إذا مدى مكالا كياغو لا أمري إنا يتلابا كاقادان كني سادها كويا لا ديغان كام حاردا كدي مركي حوغا قفانا الله هلي إن أي هوب فربادان أي كوكيت سينيان إن دوالبا واي دقال حوغن كولا جران إذا مدى أدنا راه إذا مدى يتوبيا كسوغن ديغان نداسي waqalo daawada barnaamijka aad ku maqli doontaan ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka oo khadka telefoonka ku wada hadlay ayaa sheegay in laga caawin doono Itoobiya maadaama ay xaalad cakiran ay ku sugan tahay dhanka dhaqaalaha hadaba arrimahaasi waynu ku faahfaahin doonaa waana ku duulistaagi doonaa dhanka kale Abiy Ahmed ayaa qoonyahanka dalka Itoobiya isugu yeeray isagoo u qabtay amba bashir isugu yeeray si ay uga doodaan xaaladda badda cas iyo suurtagalnimada ay sida Itoobiya ku heli lahayd badda cas inkastoo ay u sheegay in ay dagaal xoogan ay kala hor imaan doonaan dawladaha ku naalooda badda cas dhanka kale aqoonyahan kale oo isla Itoobiyaanka oo ku dhaqan wadamada dibadda ayaa sheegay in Abiy Ahmed uu arrintan ku sii jeedinayo dadka shacabka ee majaacada dalkaasi Itoobiya ugu dhamaanaya maadaama ay suuragal ahayn Itoobiya inay xoog iyo xeelad midna ay ku qabsato wadamada iska leh badda cas qodobadaas iyo kuwa kale oo xiiso badan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijkeena faaqdaada waxaana barnaamijka igala qayb gali doona saaxiibkay Dr. Shidi oo asagu inta badan ka faalooda xaaladaha dalka Itoobiya shidow ku soo dhow bal xaaladii ugu dambeeyay dalka Itoobiya ayaynu ku qaadan dhigi doonaa hadii aynu ku bilaawno kanisadaha dalkaasi Itoobiya ciidamada amarka lagu siiyay inay weerar xoogan ku qaadaan maadaama xoogaa gafaana ay ka dhex samaysteen waxa la yiraahdo godad waaweyn oo hubka ay ku keedsadaan aad iyo aad u mahadsan tahay Colonel Farag Gudow ciidamada military ee dalka Itoobiya amar ayaa lagu siiyay in ay maartay kanisadaha waaweyn ee gobolkaasi ku yaala ama goobaha sida weyn loogu dagaalamayo iyo deegaanada ay waayadii ugu dambeeyayba ay dagaaladu ay ka soconayaan inay weerar xoogan ku qaadaan lana soo saaro hub aad u tir badan oo dawladdu ku toosantay inuu halkaas ku aasan yahay ama hubka kaydka ee dawladda lagu weeraray habeenii maalba inuu ku dhex aasan yahay gudaha magaalooyinka waaweyn ee gobolka Axmarada kanisada waaweyn oo ku yaala magaalada Lalibela ee military Itoobiya ay u daateen ayagu halkaas ka soo qufay godad waaweyn oo kanisada hoostooda laga dhisay oo hubka aad mooday dhowrkii sano ee ugu dambeeyay ama ilaa waqtiga tikray dagaalka lagu jiray inay meeshan ay ahayd gaashaan dhig Axmarada ba kanisadada baaba gaashaan dhig waa hubka goobaha lagu kaydiyo waa soo raw aha marka halkaas waxaa laga soo qufay wax ay dawladdu la fajacday oo hub aan caadi ahayn oo dee loogu talagalay in lagu dagaalamo 10 sano soo socota hubkayda loogu talagalay ayaa kanisadahaasi laga soo guray markastana faanadu oo ay rabto inay hub gacanteeda galo waxay weerar soo qaadaysay in badan oo ay meelaha saldhigyada magaalada markay ka saarto haddana way ka bixi jireen magaalooyinka waaweyn ay soo weerarto oo qabsato oo garan laba saac gudahood ay gacanta ku hayaan ayay ka baxaan markii arrinta waxaa loo fahmay nimanka weerarka soo qaadayay hubka ay isticmaaleen iyo kadib hubka ay la laabtay in la yaabay oo qaabka ay sheekadu u socoto markii arrintu waxay noqotay in kanisadahan ay tahay meelaha kaydka ee hubka laga soo baxayo markii kanisadii baa la weeraray kanisada xataa waxaa ku jira kuwo dagaal ku dhex maray ciidamada kanisada qayb ee faanadu joogin oo iska rayo la baaray baa jira oo hub laga soo saaray iyo kuwo lagu dhex dagaalamay oo dagaal yahayna joogaanba oo kuwan ku dhex jiraba dhahay wax kanisada ku jecbaysan ay hubaysan yihiinba oo ku dhex dagaalamay kuwo waxaa jira gantaalo lagu dhufto ayagoo dhan dhulka lala jiray baa jira marka weerarkan ciidanku ay ku qaadayaan kanisadaha waa qayb ka mid ah la dagaalanka faano iyo sidii gabi ahaanba looga sifayn lahaa deegaanada ay ka dagaalamaysay gobolka Axmarada marka dagaalkii gobolka Axmarada weli wuu sii xoogaysanayaa dawladdu waxaad moodaa maalin kasta in ay talaabooyin horle ay ku dhaqaaqayso qoomiyadda Axmarada lagaga adkaanayo maadaama wax dagaalamaya qoomiyadda Axmarada iyo dawladda Itoobiya xaaladda dhimashada iyo khasaaraha gobolkaasi ka taagan marba marka ka dambeysa way sii kordhaysaa faanaduna diwaanaman si weyn isu ballaariyay oo taageerana way ka helayaan Eritrea dalka dibaddiisana way ka helayaan gudahoodina dee sida jabhada markay dagaalamayso dad waxay hubkeeda iyo kaydkeedu waa gudaha deegaankeeda iyo dadkeeda ku dhex nooshahay waay marka kanisada hubka laga soo guray kama dhigno meelihii ugu dambeeyay buurahan uu ku jiraa goobo badan oo kale oo sidan oo ayna dawladdu ayna xog ka haynina way jiraa marka dagaalkani waa dagaal aad u ballaaran waana dagaal aad moodiin muddo dheer sii soconayo sidii la moodayeen uu noqon waayay dawladduna guuldarro waa weyn ayay ka keenaysaa dagaalka ka soconaya gobolka Axmarada dhawaan waxaa jiray qisaska ka soo jeeda deegaanka Amxaarada inay ku eedeeyeen dawladda Itoobiya inay gabi ahaanba ay burburinayaan goobihii cibaadada ee deegaanka Amxaarada ku yaalay
ee inta badan dadka shacabka ku cibaadeysanayeen arintaasina wadamada reer galbeedka iyo gabi ahaanba dadka caawiya waxa kaga timid dhaleecayn xoogan oo dhanka Itoobiya loo jeedinayo marka haddan soo cadeyn uma noqonayso in ee magarnaysay xoogaga faanoba ay ka dhigteen saldhigyo military sida awgeena loo burburiyay oo hadda ay qiil helayaan ciidamada Itoobiyaanka horta goobaha cibaadada in la weeraro arin fiican ma oo dadku meelaha isku yimaadaan wax isku sheegana dadka lagu wax lagu sheego waay laakiin in la weeraro kanisada maxaa keenay kanisadii ayaga baa qudhoodu kanisadu soo maamul iyo system male kanisadu waa inay kala saarto dagaalka jamada iyo dawladda u dhaxeeya iyo kanisada lagu cilaysan waa in la kala saaro qoomiyadii axmarada ayaa baadirgeedu ugu weynaa iyo maartay kii hubaysnaa jamadka iyo kii dawladda ku jiray isku fikrada wada qaateen marka waxa dagaalamaya lagu sheegay waa baadiriyintii iyo gaadiriyintii waa weynaa waa kanisada fadhiyay waa ayaga hubka aasay ayaga faanada garab siinaya qoomiyadii axmarada go'aan waxay gaadhay yar iyo weyn in dagaalka wada gasho kooda wadaadka ee maartay qayska kanisada fadhiya faanadu la shaqeeyaa asaga hubka loo dhiibay asagoo aasay asagoo dagaalyahanada halkaas ka abuulayeen asagoo dhalinyarada halkaas ku duwan gelinayo furmaha u diray marka waa dagaal qoomiyad dhan iyo dowladsa dagaalamaya waa ee ma aha jamhad la leeyahay kanisadaha naga gubnay kanisadaha soo gelinay la leeyahay ma aha ee waxan waa dagaal qoomi oo qabiil iyo dowlad dagaalaya waa marka ma aha midan mid la dhigi karo ee maartay in dowladu goobii cilaada weerarsame goobii cilaada ayaa jamhad isu bedelay waka dowlad jamhad waxa la dagaalamaysa goobaha cibaadada haysata oo kasoo weerareysa goobii cibaadada ayaa la dagaalamaysa marka kanisad la burburiyeyna inshaalla waxa weyn la weydiiyo qaysku weynaa meesha haysta waan garan deegaanka maxarad intayna ka dhex bixin maxaa ugu dambeeyay xaaladda xoogagii faano inkastoo dagaalo xoogan deegaanada ay ka socdaan xagee marayaan iyaga iyo ciidamada Itoobiya faano waa batana ka hadlayno somo faano dhaar iyo habeen weerar bay ku haysaa ciidanka dowladda Itoobiya dowladdu awoodda ay isticmaalaysa waxa waaye diyaarada daroonisa oo aada u tiro badan ayaa ka howlgalaya gobolkaasi oo dee waxay burburinayaan waa hubka culus ay burburinayaan dagaalyahanadu uma kala goosh karaan labada gobol ayaa hubka culus la sita diyaaradan baaba habeen iyo dhaarbas toosh bay wadataa way baabiinaysaa oo ninkan abiya waxyaabaha hadda iimaan la'aanta ku riday uu ismooday inaan meeshan wax horta abiya ahmed go'aan uu qaato waxaa jira kursi inuu weligii ka degin inuu dhinda mooyeen hadduu dhintan ama walaalkiiba ku bedelay wiilkiisu ku bedeli yuu ku bedelayaa sababtoo tahay barnaamij wuxuu qaatay ayna tblf aqoonin oo isagu uu qaatay baa jira diyaaradan daroniska in waddanka lagu ilaaliyo oo waddanka askar u ahaato tblf waxaa lagu dagaalamay daronis oo jabkii ku gaadhay dhaysi iyo lalibela lagu baabiyey oo deegaanada gobolka wala dagaalada ka dhacay oo wareega ugu dambeeyay ee tblf aad loogu xasuuqay gobolkaasi wixii la dagaalamay daronis bay ciidamada Itoobiya baash mayn horinin abiy axmed hadana wuxuu qaatay qoomiyadda axmara in daronis lagu dagaalamo daronistan sida askarta u dagaalamaysaan ayada meesha askar ka ah oo wax walba la hadda qofkii caadi axmed rii toogaayadu yaxbada kuridaysa marka barnaamij waxaa la qaatay ormad waxaa qaadatay maadaama dagaalka nalaga fiican yahay xabada jilibka la dhigo waa inay daroonis askar noo noqoto xabada jilibka maadaama nalaga fiican yahay waa inay daroonis askar noo noqoto maalkas daroonis cusub la soo dejiya hadda daily Itoobiya hubka la leeyahay diyaarada cusub ee Itoobiya keensatay waa daroonis qashba meeshaas laga helay ormad meeshaas waxba ka fahmay ormad meeshaas waxba ka fahm oromad waxay ka fahmeen timir lafa ku jirta ilaala gaara inay arag iyo meesha ka arkeen ilaala gaara oo dhaanta 10,000 askari oo Itoobiyaana meesha ka dagaalamayna kaliyad ba ka dagaalamaysa iyo ka arkeen marka nimankii axmaarada hadda dagaal waxa kula jira kalena haday haystaan tusaale ahaan Eritrea oo kala haday haystaan Eritrea laazim weheli adduun baash waa beec waa teknolojiyad waa adduunka oo dhan bay beec ka tahay waxaan kamid mar wax soo saaro baasho waa inay beecshar loo sameeyay waa la gadaa wadan kasta wax soo saara wadan waxas uu beec geeyay suu dhaqaale uga helo dhaqaale lagu soo saaray hadii ay Eritrea ay la haysato hadiba jamhadaha ay soo gadan karaan laakiin Eritrea inta in laga haysato wali buu haysta tabale ku ka cabsan ba haysta way ka haysta laazim waa marka su'aalkaasi fashil ma habade markaasi waa labada isku xoog ah uun baasho markaas way isla si kululaano midkii daroonis badan uma adduunka u hari laakiin qaybtan maxaan ku dhahay faanada iyo waxaan ku caburnayaan dhe jamhada ay ku caburnayaan abi axmed dalka Itoobiya muddo dheer ku haysan kara jamhad kasta oo kacda midaas la dagaalamaysa oo wadanka uu ku haysanayaan tigray baa lagaga adkaado oo lagu baabiyay axmaara hadda tan lagula jiraa lagu baabinay oo maalin kasta kuman dilay wax adduun oo ka hadlayo warkayna male marka barnaamijkan daroniska ayaa dagaalka ka hadii jilb noqoto daronis aanay jirin abi axmed habeen madaxtooyada kuma hakadeen amara waa hore dalka Itoobiya la wareegleen laakiin idee baasha ma shimir dhamaan wadanka joogta shimir ba askar laga dhigay wakaas waan garanay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo waliba wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka maxay ka wada hadleen xaaladda Itoobiya ka wada hadleen Tony Blinken iyo waxa wada hadlay iyo xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa wada hadlay
waxay ka wada hadleen barnaamijyo aad u tiro badan ay ka wada hadleen waxay ka wada hadleen duulanka Ethiopia Eritrea ku doonays in Ethiopia ku qaado Mareykanka waxa uu ka aaminsan yahay soo kale waxay ka wada hadleen in dadka Ethiopianka ay gaajiyo macaluul la baabayaan meel kasto ay joogaan Ethiopia inay gaajo la rugmanayso dadka Ethiopianka inay hay'adda dhijire USAID inay bilowdo raashinka daabulaada oo dadka qaxootiga Ethiopian gaarso abi hadal horo laga hayay ba jiray inaan gacan horsano dhulkeena beeranayna oo kaga baxayna laakiin tiiba beenooday abi oo maanta Mareykanka codsanaya inay qamadi la soo gaaraan iyo boorashka burka la soo gaarsiiyo dadka Ethiopianka waade inuu nin fashilmay ayuu ka saga dhawaan dhahay dadkan lagu beertooda qudanayaan meel ay wax dambo kor laga keenay qamadida ma qaadanayna laakiin Mareykanka maanta wuxuu kala USAID inay ay soo gurmadkeeda bilowdo ayuu kala hadlay soo kale waxa kala hadlay Ethiopia Mareykan si xidhkooda loo wanaajin lahaa si Ethiopia lacag deyn loo raadin lahaa ee maadaama ninkan uu gaaga gaadhkin bilkan hadana saayta bilkan uu laab qaboojiyay bilkan waa nin aad u siyaasad badan waa ninkaas marka Ethiopia wuxuu sheegay iyo Mareykanku inaan marnana kala maarmin oo Mareykanka Ethiopia gacanta muddo dheer ku sahayeen waayid ugu dambeysay mid madow galiyay marka duu Abiy Ahmed oo wadada Mareykanka rabo ku soo dhacay la yiri Mareykanka markaas garab ku siinayaan sida aan rabnaa dad sameeyso laakiin de oramkan yaa kari BRICS buu ku biiray BRICS maanta ma laga laabanaya waa duu kalaabtun waayid wax kale loo fasaxay male soo kale waxa jira in aqoonyahan oo ka hadlayo Mareykanka oo yiri Ethiopia yaan qabanta la siin ilaa gaajalaysin hal qof ka bixay inaa qoonyaha ka arinta ka jawaabay oo Mareykanka wuxuu yiri nimanka Ethiopianka yaa raashin isku siin sababtu wuxuu leeyahay nimankaas waa way ka baxay xindaabki xindaab bil aadnimada ka baxay buugle marka qamadi lama siin karo USAID uga digay wuxuu raaday talaabo qaayso raashin bilaabayso arintaas si weyn hooga fiirsato ninka maamulka maqoomida maxaa uu ka suujida wana qoonyaha Mareykanka ningu cadaan waa cadaan way Mareykanka ha cadaan Mareykanka way ninkaas wuxuu leeyahay USAID aaday bilaabayso ay raashinki bilaabayso waana ka fiirsato aanu Ethiopia in wax la siiyo kuma talin iyo leh marka waxaan u maleeyay Mareykan meesha kharash baa ka galay abuniga abiin uu ku balan furay qaali Mareykan dhaba wadanka galay arbaad wuxuu leeyahay waa inaan gaajo ku leenno ilaa isoo dhiiban marka wuxuu leeyahay yaa waxba la siin ilaa ay ayo gacmaha ay yimaadaan horumadan uu abi uu gaabinay marka Ethiopia meel waxay noqotay ambeer oo iskuul la laado marti kubad bay noqotay iskuul la laado ayay noqotay marka barka Ethiopia wajiye badan ayaa ka soo baxaya xaalada Ethiopia baa mid la saadaalin karo anigu waxaan u maleeyay mar dhow inay hooyaabay maad ka dhicdo shidow sida la socotaba xaaladii badda wali way taagan tahay maanta uu dambeysay iyo shalay ba abiga uu ka hadlahay wuxuu kaloo sheegay in aqoonyahanka dalka Ethiopia ay daraaseeyaan oo darasad ku sameeyaan sida ugu fududa lagu qabsan karo badda cas lagu qabsan karo ama lagu tagi karo arintaas aqoonyahan kale oo maxaan ku dhahay Ethiopia uu dhashay oo dibadda jooga ayaga laftigooda radiyay arimahaas isku murugsan maxaad kala Ethiopia horta ninkan abiga qorshayaasha uu qaatay ayaa ah inuu dadka maartay barnaamij ku mashquuliyo la yimid horta oo badda cas oo maal la leeyahay diyaaradii Eritrea lagu weeray leh iyo hubka Eritrea lagu siiyay maanta degayeen ee albaabada la xidho inay ugu qarxina hal wada gabadha la leeyahay u baa degayay maanta waa maalku ku degay maalna waxa la leeyahay waa maalka daabulaada maanta waxa la leeyahay waa maalki aqoonyahanka Ethiopia iyo barayaasha lagu daraasadeen la cilmi baaris badda ah oo Ethiopia sidee badda uga faa'iideysanayd looga hadal lahaa dhawaan waxaan ogeyn dood cilmiyeed inuu qabtay Abiy Ahmed badda casa waa qoyahan badan uu qabtay qoyahankaasina kuwaas waxay ahaayeen kuwa oo yes man ah oo kuwa dowladda inta badan kaaga dhowaa ayaa kuwaas oo ku taageereen maantana barayaasha loo yeeray oo daraasad dheer loo furay si uga faa'iideysan lahaayeen badda casa u dirsi lahaayeen qaabka Ethiopia uga faa'iideysanayso weli dooddu way socotaa laakiin waxa ay ka soo saarayaan waxay u badan tahay inay ku raacaan dowladda way dhahaan Abiy uu socday keep going haasha ku soco meel aad la gashaba ku soconay dhihi doonaan ayay u badan tahay sababtu tahay ninkan barnaamij kor wax laga horiman kara ma laakiin qoladan ee kale aqoonyahanka kale ayagu dibadda jira waa ay ku gacansareen oo waa ay diideen waxay u diideen walaal kale xumis riyaaban ninkastoo abi ka madax banaan oo xorka ah oo dalka ka maqan fikrada abi ma taageerayo abi waxa taageersan waa dadka uu gacanta ku hayo ma fahantay in hadalkan ee fikradda aan ka leexan karin cidda korta waa dacaawo la cunayo dadkaas ayaa taageeraya laakiin dadka xurriyadooda u haysa fikradooda way diidayaan aqoonyahan badan oo dalka Ethiopia oo dalka ka maqan waxay sheegay in dowladda Ethiopia aad u degdegayso Abi Ahmed inuu barnaamij siyaasadeed badde uu ka dhigtay barnaamij siyaasadeed oo kursigiisa uu ku sii xilleereysto inuu iyo ka dhigtay bay dhahayn marka waxay leeyihiin dowladda Ethiopia waa inay waqti kasta ay ka fiirsato talaabooyinka ay qaadayso aqoonyahan waxay leeyihiin Abi Ahmed barnaamij uu wato waa barnaamij hal dhan ah waa barnaamij xukuumadda soo galay ku eeg waa barnaamij aan dadka Ethiopianku ayna isku raacsanayn badaas maanta ma jirto arrin laga qaaday shacabka Ethiopia
أو اسكور عزين إنه بدأ عز آذان وشعب كتوب إلينا عسكرت النذا بيا وانو قامنا إنا إلا أقوش وقدم استراليان مجرو مجرتو قومية دل كتوب بيا وبرامج مكوتا غيرسن قومية دي أحمارة واتندور كشي تيت كرا كتوب بيا مينا نكاقوين كمينا جرتو وقوب إلا كو قوضان سنت هاي سومالي دي ما ملكوها لقالات دي قالامي وقوبل لو دلي يتوب بيونا ما يدحيا عيسو وحمان دي يفسق يحنونوك إن لقيه واي وميال آن سيستم دولة الحين واي تيت ديغان سومالي دينا وحال لقالات دي قالامي وحي أيقار كولا حيانا إها إنه طلق فدراليزم جاي أي دكان كود حر جاي أمان كود إلى شان اسمه ملا ثلاثة طلق كوي عشان يلا قرط قال لهم وحالة يري إنكو تبي أنا وقتين ما نتين لكن طلقه ولا وذلية ودين سو ماذا وكذا أرتاح فرع كبحي يا مر بمرخد مس ديلا يو قال أنا تأكل سو بحيز قوميدي كلام منور تيجي هنا ير كان أيقونة دي بحشو دي قبرنا كأدو مو بقرعان ويجا دي ورقنا لبق قبل وصيدا دبوبك يو نمك والله يتدل ده ملتيري كمان مربع والله بطل يو من كورنيل ملتيري يعني يميد بوليس هي كان تقول يوم الحويني لكن مو جيران عجاز ومحمد الحويني لو قبل ذاك لا تكتل يه مو بجيران وملتيري واحد كان تقول يا مامل كوه هي وهران وين اللي انقلابه يعني ليش ودين حبس قالوا له دعيين مركا دلك سد حدود قومي هذا دائما اللي بقى قومي جيس كا وقف هذا دتك وحلوش يجي يو بدأ دراسين هي يوتيوب يكمل كوادات كه وأرمو كليه دي أخويا قالوا وش جاي لشرنا يو وأرمو وأرمو أخويا قالوا وش جاي أخويا قال مش ميال برياش قالوا وش جاي واه ومعلمين دي مشارك لسينا يو لا بوس كانوا بعيا أفر أخويا هنا وأرمها وفكرتنا مثلنا هر يا كرسي على فريسينا يا ولا لا كهرلا بركو حلو لا أخويا يتوب هذا واه ويتوب وده جوكت اسكوجس سعته مجد يتوب واه ركلا تكتي قلادة أرمها بس هماشة يا دربانك كنت ما نزل بركو أرمو إنا ما ربطك وحوج جدًا ده واحد كعادة وين ما كان waxa ay baash ku sii abartaagleen kara wax iskeer qolo walba dheed beela taariikh way leedahay nin kasto oo boqornimo iyo awood iyo wax sheegta markuma tii soo gaba gaboobi tigray weerar goon geeska afrika ay maamulayeen dibka ay weedba ka geysteen dalalka geeska afrika oo wadan ayna dhibaateen ma lahayn iska daye hada sida loo niman kana waligood ya dhici doona isma lahayn xaqiiqda laga riday aad sabo kale laga riday ee geeska afrika xumaan aad sabay ka dhacan aad sabay laga ciirsay ya ciirsay dad rayid aha umba ويران صدح سنو وبي وضد زيحاني ده ترى يدو أرماه وقاري لما رني ما كده ما وعين تمن تمن كل لود لي واحد مرة ما رأي بحاسة مين أبلي فكنت بجيت كده حبض سيل لود لي حتى أسكت ما داش ما كده ما كورونا يلا ده يدبلي ده ما قاصة عيدا كه ويروح المعقول ما ماش واحد كسر هذا ده ترى يدو ودون قالوا الله ينير وأيون أرماه ودي وانا ما كده ويه وشني ويسو فولا يعني كركه تكره وكعرن مرك أرامه أنت أي dad kan laayn karto yah maara laayn karto tigray laayn karto soomaaliyo la cabsiyo xini laga bixii qoomiyadii kulan hadli kirin meel way iska siyaaranaysa marka waxaan la shirnay waa oromo aqooyanku waa oromo barayaash waa oromo wax walba oromo dadka madaxa bana waa dadka dalka dibad si ka hadlay eedahay qorshaan oo qorsho siyaasadeed waa qorsho oromo xukunku waa marka waxay ku dheeg waxay ku tilmaamayaan qorshe xukunku ku dheereysanayo abiye uu dadka shacabka Itoobiyaanka ku maweelinayo haa waa arin lagu maweelinayo oo kursi lagu dheereysanayo waa walaal dheer dalka dagaalba la gelinayaan siis marka xukunku waqti aad doorashay Itoobiya waxaan u maleen laba sano waxaan ba ka dhaan u maleen waqti abiye axmed dib loo doortay waxa ka dhaw iskeeriya de wadanka doorashay intii ma doorashay Itoobiya dad socota ma socota Itoobiya dagaalba socota had dagaal hadii dagaal meeqa sano socon kara ee la leeyahay badacsa lagu qabsan kara taqriiban waxa ku qiyaasayna maadaama wax is dagaalaya ay laba dowlad awood leeyihiin waxaan ku qiyaasaynaa inuu 10 sano soconayo ugu yaraan laba sano ka soo qaadba laba sano ma soconayo laba sano jimaadaha socda jimaadii la dagaalamay ayaa laba sano ka badan socday laba dowlad waxa dagaalamaya hawadoodu kala xiran tahay oo diyaaradda hawada gali gelin diyaaradda hawada soo gelin gelin laakiin afandir dhulka laga soo daabulayo ayaa dagaalamaya ma fahantay qolada arkaba ciidanka haysta taqriiban 800 kun u dhanyahay dagaalka dagaal lagu socon kara abiina xukunku inuu ka dhicib u yahay haduu ka soo laabto badacas dadka xukuma wari badacas markan qabtaan Itoobiya doorasho cadaalad ka qabanaya marka ninka xukunku isu dheer waa inuu dagaal galiyo dalka dagaal markuu galiyo haddii dagaalkaasi lagu soo guul dareysto markaasi waxa la cunay markaas dad badan baa waxa aaminsan dagaalka haduu ku guuleysto labada qoomiyadood ee lafta dhunta gashay ku noqday laftigoodu way ka degi lahayd waa amxaarada iyo tigreeg ma degayaan ma jirto wax ku raacsan badacas dagaalka ma jiro anuu war umaay askar laf duubay dad laf duubay xog dagaalka loo geeyay laakiin qoomiyada taageersan oo abaabulaya oo colaadan laga wada sameeyay Itoobiya oo jahaysan ma jirto ahmaaro iyo tigreey إني بدله اليوتيوب إنتي بدله شو أي برواق صور انقشر وحا قدام أيه كرسي أي اليوتيوب بدله الكرسي أنا كبسان أرامو كده ولدوه ويددين أرامو بد كسيه الشيء وأوله ما تلعب ده قوي تاريخنا ولدوتين ما نجري دانتو مركب وين وح كاست أبي الجديد وين
ورمانا ميل لما جارس تاعي وقر ليت كده يعني ما كان وكبت بديان عدت عجز سنة ملا عد وبدش هكفير نزه بعش إن الدو دير بكرد يانو شلاقوتيا ده شلاقوتي قرن قرن ماي بيجي لاقتي أومن مر كله عقير جوان أنت أومن بيجي كله شلاقوتي على ميل كستو مارت بيو هيك واحد اسمه بلا أنا بلاق وين شلاقوتي من غنا جدو يبيع حرق عضو فلاجيت هذا أنا قول نقول من هنا آه كده يود هاي برامج كنا فقيد قيمه الدنبه بين السوق عندني دكتور شيلو دولة دكان كصومال دو ضد كشعب كع سعر بربع كله فتاي مامور حما كله فتاي مامور كدولة دكان كصومال ده نكيم مصطفى هلما معركية حكومة ديس ما حد كلا ديك مامور ديك تجارة لك لدرجة ما ديك مامور باقي جرة مامور كم جرة ديك صومال وش ده دبوب كي واحد كوز على بحر كي ولا تدري أي وآخر واحد لقيت خلاص بقى دبوب واحد كعو عيدا بقى مامورا وإن كورنيل حفظ في اليوم ده وينك كورنيل كاسو حبلا يا بدت كاس إنه واحد في عنو قط أما دتكو أي كم جالانو أو أي واحد أسكعونان تيجي سوالف ما مملكة ما يجرو كورنيل لما هيست شعب بايس كسعودا قلا واحد أحد ديس فيناس له قلا سو دولة ديس كوه ما أنا واحد لسه بحامي كده على كيد جام في سوالف ده ما فهمت كي حوالا لوالا ده كي واحد سوق اللي والا حاجات قارتها هنتيد دليل هاي جيل هروين أو عال كسو في لي وإن من جاري وتعذر عليه جيلنا وجيل الرصاق هذا الروا ورجال قال كوزو ولا بنكو فيليا ماي جيل عرار لك مري جيل جري ولا فيكين جيل ال ديانس ما دار كارن تز جيل لك حسن مرد عيل ورجال قال كوزو ما عيل كوزو فيلنا أنا حلو دكتور لابس ما درت أنا صوق دان ورجال بوره لا يكو فيليا ماي مجرد وارك حول الدونا ما عمل كمجرو بوليس كمجرو ما عمل كستد بالدعاء ما عمل كستد بالدلاء ما عمل ديانا دو كجرو أو وطن كشرع كجرو أو ضد كان حقوق ليهين محاكا قال حول هذا ومحكون تربان إيه وحس حالك الجرم وين محول بيع حولان بيع عملك الجرم وين سو شخص وحور ما يروح نفده نفك وبيع ما سو روح حور ما يروح حولاي وحدود كلا صوت عجنا يا ما تجري وحس تيجان كسو ماذا إن ما فينا نسيا دولة كع إيه بوليس فدرال على وأيقون كتاع يا رحمن بوليس فدرال ما أنت دو جيون دو كسوق بتو أسوق عن تي هذه جارية أيقون كنا عزيز دو أفضل بتو وأنا دروا ولا أسكير أو قالوا ووضعنا كل حيو وأنت جارك على قاطر أردو بورز ديان قلت له ما يحتوي على كورة ده إيد كذا سوري دي مال سو وطن وطن لا يبغى كوري دي ماشى يادس بدير لما يدوم كوري ساوم كلتي وحاله قدر أدار السفر يمان الله كوزي باش بينه ولا زتان كيم الحين يا حفيز كقول هاي باش بينه ولا زتان رحال لقى وح كو جرمن بورز كي أدار كجري لجراع جري من الترجي لجراع جري عبدي لكور يا نويد بس عبدي دمادي لما أرك أسكري توبان ولا حلو جراعي لما أرك سو مال لجراع بهاد اللي جبدنا هاي مرك إلهي ما مرفع عنها نسيو إنما كان قرمضة برامج حم بدين كيرجليان وجوميسيا جوميسيا أنا كان لا ندري لا مجري أيه ده بجوميسي قرمضة جوميسي قرمضة وبهدلاء عدتك وعلو له حتى ما له تعرف كين أسكري وكورنيل وليو بوليسيا وجع عن كأهن جري ومرك إن كسو حلا وتريبي نكي ها كورنيل وحلا يري محاد سوى حجرة ورسك عم سيري حوين كان دلقافران أيام بيجي استانتا دلقافران استانتا دلقاك حزم كله هاي وين أرام يقول أحمرك هاك حزمه ما أدعوا ترى من حدا تعب تاني حبس دائما تاني ملتريه قديل به هل كان هذا بالك قديل يوم كو ما أدعوا ترى الأول وراء وحنا قلنا من أول حين مركز نيو بولس كان أس أرت كبير بنو جريبي كيف واحد أبو حنا نسيبري إن سومالنا حرنا دين كان يعني عشانه اتخستوا خلاص نيجي عشان عن دلو يعني هو مركز وحي كبير كي وحاس تي هري وحاس سكين لا نيبري يتن هذا كوجز وحنا كنا قرنا لا نيبري منو ويل أرام وشعبه وقريه تو خمسة فرد قبل يوم أنا جراك أنا نحلي كريم يا أولا واحد هنجر وحي بن مزاج سوقي قم وعيون فروح أبو قص بنات أنا كتوه أنت وعيا بقى عن الأكلة كبر هذا الور هذه أول سلالة هذه جارك وهذا يكوجوجينا يا فدر البوليسك هذا أسكير اللي بورزته بكون رباح يعني كبر اللي بقش خشادة يعني تلفون كخادة يعني هذا أسكير بات حبتنا قبل فنجر وادل اللي ما مش أقوى حميد وان ما أمل كان ديان كان واحد بدر من الحويني لا ما هيو الحويني واحد مصاف مارت هاد وكان كبر بلاي مركو أكل قروه هاست قصو حدك لما بقوله لي برسو يحبر لك سو قري أيه إلى لسا وحكي كلنا عن جارد يقاطع كفران حريه هذا قريه ما يستان لما نلو يريد جوا يا إيه كيف تصير بس هايزن أنت كلام أنت كلام قاطع ركز اللوجي يا يبرر اللوجي يا هل كاسة إسكود عيار يا رامير بيكون إعلام بليه هو شقادي ولا كيف رجسي هل كاسة يكون إيه ليان ما فهمت مركز ديا قبل هيا كوابس ما فهمت عيار بقى صار ديا كسمار شنو بس أنت هاي
deegaanka laga ma dhaho ambir laga ma dhaho waxa laga dhaho horta dadkan faansiye kubad baa laga dhaha marka dadku ambir sayaysay si ay maartu u fahmaan waxaad ka wado waa kubadii waa kubadii ha kubada ha horta siiska baashii la oran jir waga jar episode ish siiska ha baashii la baasa laga soo baashii la maradahay may waxa jirta ciyaalku marka yar yar yihiin intayna midan kale ee lambar 4 tii ayna soo gaarin mid waxa jirta iskaalshaha intii calale iyo xal gelyo lagu ciyaar jiray wax jirkii dadka jirka ku ciyaara haddii kubadeeda saa loo tuuri jiray saa dhowr la warfariyay may taalaftigeeda la waxeeya bac iyo waxba la gelin waa la kuusi soo maray taa baa lagu dheer jiray sabarta waan garanayaa waa guur jiray baa ammi gool isku buuxiyay kubad laga dhigi jiray wali inta dulka laaday suulki ma ka baxay mise ma ka dhilay niyo horta inkastoona aan baashi aad u dheer jirin hal mar baan horta yaan kubadan ama ambeerta ku dheelay wadankeena maalinka laba riyal baan ku ciyaaray maalinka ciyaaray kubada caadi ayaan ciyaaray kubada caadi ee banoonida nin baa meel tuulaan deganeen yar baa soo gatay kubada magaalada muqaalka guud baa weeshay marka casarkii dadka magaalada joogay dhan way soo baxaan meel garoon oo tuulada korkeeda ayaa isku yimaadaan dadka marka dhalinyaro badan baa dheeshay nin walba inta dheelaysa laba riyal bay bixinayaan dadka oo dhan way daawanayaan magaalada halka kubad baa taal ninkii iskala marka lacag buu marka qiyaas waxa uu ku urursaday marka qiyaastii waa 80 nimsa bay taariikhda ma xustay 80 ma joogin waqtigaas taariikhda ma xustay laakiin aad waqti fog baad inta fog baa kasoo wareegtay ninkii hadda ambeertaas iskala ilaalin waxa uu dhintay san si xogtiisa uga dhay marka ambeertaasi kubadaasi waqtigaasi ayada bas magaalada ka taalay laba riyal baa lagu ciyaaray laba riyal baa lagu ciyaaray marka garabkaas waxa uu xustay ani kubadaan ila markaas ay u horeysay haa taanka ay u xustay horta markaan laadaba dhuuxay xanuunayba faruun way jabeen baba laa nin ba la hadii lagu soo laadaro ka carray dibaasha id ordi goorta waan ka carray oo orbayday si ahayna baasho ay lagu kadi bad baratay kadi bad laacib ku noqotay day ma dhor ma loodan dheero laba riyal baan markaan soo yar waan la soo orjiray si aan hada dhaw kubad baa soo dheelay aad iyo aad baad mahadsantahay dawadayaalkaasi wuxuu ahaa doctor sheeni waxa ay kii aha aadan faarax barnaamijki waxa aadan faarax soo keenna dadana kaga hadli doonaa inta ayaynu ku gunaanadeena intaynu dadbu ku kulmi doono mid kan mid la mid waxaanu kaga tagayna sida iyo nabadgelyo.